أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوالة ورقة صباحنا بي أعلن سيدة ميديا و صباحنا مقاميسة قدوبة حساسية ينصو صعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او شير دقدق او قبطي لامها أمنيقة كدب ماركي ويرحو قناي أفرت قبل كاكسو قادين أرقى على شباب مقالة مقدشو رئيس الوزراء الصومالي مدن محمد حسين روبلي او كولن دقدق اي سوغو ييري هاي اداها امنيقة دالك كدب فالكي ارقق حصدو هابين هور ايكا جيستين قيوة كميدا اي مقالة مقدشو شعبك الصومالي ادناي امليان ان مقالة مقدشة قبي اهام بايقا عان تاكو ديغان ارقى على شباب رئيس الوزراء يا شرق دومي كولن كاسي او اهامي دقدق اهوحان اللوغة هادلي حوجين تا امنيقة حلي اي دالك كسعوتو دورة شد قولها شعبك فدرالك الصوماليا كولنك او روبلي اسوغو ييري سراكي شعيدة مدى ايا وحا كسو موقدي انتا بدن سراكي شعيدة مدى امنيقة كواسي او اي كميد هايين تاليا عيدة مدى بوليس الصوماليا تاليا عيدة كدولك تاليا ها كميل غاركا اي نسا iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir Raysal Wasaare Roble ayaa ugu dambeyntii faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga inay qaadaan talaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga caasimada kulanka Roble iyo saraakiisha ciidamada ayaa imaanaya saacado oo kadib markii ay qaraxyo iyo dagaalo toos ahi habeen hore saqdi dhexe ka dhaceen qayb ka mid ah magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya weerarka koobaad oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhiga degmada Kaxda waxaana gudaha u galay xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday halkaasi waxay sidoo kale dab qabadsiyeen qayb ka mid ah saldhiga degmadaasi kadibna waxaa la sheegay inay dagaalyahanadaasi ay hore u sii qaateen laba gaari oo nooca dagaalka ahi weerarka labaad ayaa isna ku bilaawday qarax oo xigay dagaal toos ahi waxaana lagu qaaday xaafadda Dar es Salaam waxaana la sheegay in qaraxaasi lagu weeraray gudoomiye ku xigeenka amniga ee degmada Hiliwa oo ku sugnaa halkaasi waxaana ka dhashay khasaare dhimashay dhaawac balleh sidoo kale xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ku yaala calaamada ilaa ceelasha biyaha halkaasi oo rasaas xoogan laga maqlayay kadib markii ay difaac adag kala hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM si kastaba weeraradani ayaa si xoogan looga dareemay guud ahaan caasimada oo dhan xilli magaalada ay ka socoto doorashada kuraasta golaha federaalka Soomaaliya dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xirtay mashruucii burcad badeedda ee badweynta Hindiya kaasi oo socday in ka badan 10 sano dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaramada midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka golaha amaanka ee la dagaalanka burcad badeedda ee tirsigiisu yahay 26/8/2020 laga bilaabo 3-da bisha Maarso 2020 go'aankan ayaa yimid ayada oo xeebaha Soomaaliya ay hadda noqdeen nabad isla markaasina aysan jirin warbixin sax ah oo cadeynaysa in ay halis dhanka nabadgelyada ahi ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee mara badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyay oo dowladaha shisheeye ay shaqo ka dhigteen hase yeeshee 15-kii Febraayo 2020 ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay in gabi ahaanba la xiro mashruuca sumcad xumada xambaarsanaa ee muddada dheer socday danjiraha qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya abukaate Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka sheegay in guud ahaan la joojiyay mashruuca la dagaalanka burcad badeedda dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska qaramada midoobay gaar ahaan hay-adda IOM kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada agaasimaha guud ee madaxtooyada wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga madaxweynaha iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada galmudug oo ay abaar xoogan ka jirto booqashada wafdiga IOM ayaa salka ku haysa mashruuc ay ka fulinayaan galmudug waxaana mashruucani uu yahay mid wax ka qabanaya arrimaha deegaanka iyo biyo la'aanta soo food saartay dadka ku nool miyiga deegaanada galmudug madaxweyne axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa soo dhaweeyay mashruucani waxaana qaramada midoobay uu ku booriyay laba jibaarista mashaariicda noocan oo kale ah kuwaasi oo wax looga qabanayo abaarta lixaadka leh ee ku dhufatay soomaaliya gaar ahaan deegaanada maamulkaasi galmudug fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo qaatay shahaadada musharaxnimo iyo rajadii cali yare cali oo dhimatay dowladda federaalka soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaarihii xoogganaa ee weeraradii qaraxyada badnaa ee ka dhacay magaalada muqdisho kursigii guddoomiye mooday oo gabi ahaanba la doortay aan ku horreeyay guddiga doorashada maamul goboleedka galmudug ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyay xildhibaan mahad salaad oo 5 sano ee lasoo dhaafay ka mid ah xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa xukuumadda dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo
rajada Cali yara Cali ayaa guddeer ku dhacday isla markaasina si weyn ayaa loo bahdilay. Xildhibaanmaha Salaado u sharaxan kursiga 147 oo uu ku fadhiyey sanadihii la soo dhaafay ayaa waxaa la tartamaysa Shamse Cabdullaahi Maxamed oo sida muuqata ah malxiis aan rajo laga qabin in ay halkaasi ku guuleysato. Xildhibaanmaha Salaado ayaa la hubaa inuu ku soo bixi doono doorashada kursiga kadib markii laga xiray dhammaan xubnihii doonayay inay loolanka adag la galaan. Cali yara Cali ayaa halkaasi ku oynaya. Arrintan ayaa ka dhigan in guddoomiye ku xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Jaad ku jira oo ka mid ahaa ragga sida weyn u taageersanaa Dhoohane Farmaajo oo si rasmi ah u waayay kursiga 147 oo loo diiday xataa inuu u tartamo ayada oo laga celiyay garoonka Aadan Cadde, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay ku farxeen maadaama uu kabaqaad u yahay Dhoohane Farmaajo. Cali yare ayaa sanadihii la soo dhaafay waqti iyo qarash badan geliyay sidii uu u heli lahaa kursigaani. Qoorqoor ayaana ugu dambeyntii go'aankaani ku gaaray inuu kursigaani ku soo baxo xildhibaanmaha Salaad. Cali yare Cali oo dhowaan loo diiday inuu u safro Gurceel ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu isaga ka dambeeyey arrintaasi. Hase ahaatee ilaa iminka si weyn uma eedeynayo filla Soomaaliya maadaama ilaa iminka ay gacanta ku hayaan. Cali yare Cali oo la kulmay Dhoohane Farmaajo si uu kursigaani u helo ayaa loo soo deeriyey, wuxuuna Farmaajo kursiga Cali yare dhaafsaday kuraas kale oo ka tirsan maamulka Galmudug oo u fududayn doono madaxweyne Qoorqoor. Si kastaba ha ahaatee caawo oo hin iyo muruga ayuu meel la jiifaa Cali Jaad ku jira, isla markaasina waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba filla Soomaaliya Dhoohane Farmaajo iyo Fahad Yaasiin gebi ahaanba ay bannaanka u soo saaraan. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxyo iyo dagaalo toos ahaa oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho kadib weeraro ay ku soo qaadeen xoogaga Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan oo la hadliyay wariyaasha ayaa sheegay in weerarka ka dhacay kaxda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, wuxuuna tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iskacaabin xoogan. Cabdifitaax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta uu socday dagaalka ay kaxda gaareen ciidamo gurmad ahi oo sameeyey howlgallo ay ku soo qabqabteen dad lagu tuhmayay weerarkaasi. Weerarkani ka dhacay degmada kaxda waxaa waxyeelo ku soo gaartay dad rayid ahay iyo dhismaha saldhigga, ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerar kale oo ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Daarasalaam oo isna ku bilowday qarax culus, wuxuuna tilmaamay inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen hal askari iyo dad kale oo shacab ahi. Afhayeenka booliiska ayaa xaqiijiyey in dadka dhintay ay ku jiraan laba gabdhood oo yaryar ah, askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay weeraradani, waxaana ay shaacisay inay khasaare ku gaarsiiyeen askar ka tirsan dowladda ayna ku soo furteen hub iyo gaadiid aad u fara badan. Weeraradani oo dhacay xilli saqdhaxa habeen ahay ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Kuraasta doorashada la qabtay ayaa waxaa ka mid ahay 145 kursiga 145 ee uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdalla Axmed oo helay codad gaaraya 76 cod, halka musharixii la tartamayey Cabdullaahi Axmed Cabdi uu helay 12 cod waxaana halaabay 2 cod. Guusha Cabdalla ayaa ahayd mid la filayay, wuxuuna si dhow ugu xiran yahay filla Soomaaliya oo iyadu dadaal xooggan gelisay sidii meesha looga saari lahaa Master Muuday oo 4 sano Farmaaji iyo Fahad Yaasiin kabaqaad u ahaa, isla markaasina wax kasta oo ay kaga baahan yihiin golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya u sameyn jiray markii lagu danaystay dabada ayaa laad laga geliyey. Si kastaba ha ahaatee, Cali yare Cali iyo Muuday iyo dad aad u fara badan ayaa iminka kuraastoodii la dhaafiyey in muddo ahna waxay taageero u ahaayeen Dhoohane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Qof kasta oo iminka ka mid ahay taageerayaasha Dhoohane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo qaabdaradan iyo bahdilkan ayaa u dambeeya. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.